السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي واناكسان اخيارتنا داورا سايد الكيم با ميلكستوات جوكتان كسو لوادا مركلا يوميد كميدا برامشدان دي كوكو تلقل ايماتو او جمعا جمعا واناكسان ميل والبواد جوكتان برامش كان واكيلا باد برامشدا اينو ماتو ايدين كوكو تلقل ني هدوا برامشدا اينو ماتو وحي نقود دوران الى سدح برنامج سان هرو ايدين كوكو شاقي برامش كان واكيني لباد قضبا مهيما ايان ايدين كوكو سو قد بين دونا حوتيينتا او شاقي ديارات مركلا ملايين دولار جوكتا اني كسو ريدين مريكنكا تقال علوس او كدعي جبالية رفح او ينا اسكوري ماديو ايو دقايمو لبضبا اي كود احمرين ايدان كا اسرائيل ايو مقاومة دا فلسطينيين تا شاكدا اوغو عجيب سن اي برنامج كان ايدين كوغو هاي يوحي تاي شالاي وحي اهي تانجي اسرائيل اي ليدا هاي او اسكر اسرائيليين دقايي ماانتا او جمعانا وحان ايدين هيا ديارات دقال او بام كوري داي مقالو اي يهود دقان تاي sheekooyinka way iska soo daba dhacayaan khalkhalkii uu weynaaday diyaaradii uu wareeray taangiyadii isku dhex yaacay hadaba warbixinadaasi iyo wixii kale ee warar soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idin la wadaagi doonaa safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxa kamid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa la socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trainka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladooduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxaa kuugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kuugu dhow ee IBS Bank kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii labaad waa maalinnimo jimca ah qodobo muhiim ah ayaa noo soo socda marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay wararka ka imaanaya dhanka badda cas kuwaasoo marka ay isdhaafsanayaan labada dhinac hadday tahay kooxda xuutiyiinta waddanka Yemen iyo taliska ciidamada Mareykanka ee aagaaska hawlgala taliska ciidamada Mareykanku waxay sheegayeen inay ka hortageen daroono kaga yimid dhinacaas iyo xuutiga oo weerar ku ahaa saldhigyada iyo goobaha ciidankooda ay ku sugan yihiin way soo kale xuutiyiinta iyaguna sheegayeen weeraro dhinaca cirka ah oo ay si wada jir ah u qaadeen ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Mareykanka inay bartilmaameedsadeen magaalooyin ku yaala waddanka Yemen hadaba iyadoo intaas ay socotay maalmahan oo xuutiguna ay weeraro qaadayeen isbaheysuguna ay weeraro ku jawaabayeen ayaa galabta waxaa soo baxay war ku saabsan xuutiyiinta inay markaa soo rideen mid kale oo ka mid ah diyaaradaha malaayiinta dollar jooga ee ciidamada cirka Mareykanka ay aad ugu tiirsan yihiin. Hadaba telefishinka Al Jazeera ayaa waxaa laga sii daayay warbixin ka hadlaysa xafiiska warfaafinta dagaalka ee Yemen ayaa waxaa uu sii daayay video lagu muujinayo jamaacada ansaarullah ee xuutiyiinta waddanka Yemen inay markaa soo rideen waliba videogu wuxuu muujinayaa iyagoo soo ridaya diyaaradda dagaalka ee duuliyala'aanta ah ee liraado MQ-9 ee Mareykanka uu leeyahay hawada gobolka liraado Ma'arib waa thay videoga marka wuxuu muujinayaa waxaa diyaariyay kooxda xuutiyiinta
diyaaradan waatan horey idin kugu sheegay lacag lagu qiyaasay $3 million ayay joogtaa. Waxaa la yiraahdaa magaceeda MQ-9, waa diyaarad drone ah. Mareykanku cidna kama iibiyaan, cidna ma siiyaan. Ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa aad markaa ugu kalsoon diyaaradan, iyaga keliya ayaa isticmaala. Hadda ka hor isla xuutiga waxaan idin tusay iyagoo soo riday 3 ka mid a diyaaradahaas oo ay sheegeen qiimo dhan $9 million inay ku kacayeen markaa, oo xabadiiba 3 million ay ahayd. Haddana waxay sheegeen inay mid kale soo rideen. Waa markii ugu horreysay diyaaradaha Mareykanka ee droneka ee qaaliga ah MQ-9 la soo rido. Hore waxay uga soo howlgaleen Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelo kale, laakiin xuutiga way mari la'yihiin. Haddaba sheekadaasu waxay ahayd mid aad cajiib u ah. Xuutiguna waxay ku faanayaan oo ay leeyihiin, waxaan mar kale dhulka soo rignay mid ka mid a diyaaradaha Mareykanka uu ku dhaarto ee MQ-9. Waayay qodobkaas isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Haddaba waxaynu u gudbaynaa jabaaliya iyo dagaalada iyo sida ay wax u socdaan iyo jawiga guud iyo xaaladdu sida ay tahay, iyadoo ay noo soo socoto warbixin aad cajiib u ah oo ku saabsan diyaarad ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo bam nus tan ah ku riday magaalo ay Yuhuudda ku nool yihiin oo ku dhow Gaza. Waayay marka waxaan u gudbaynaa maxaa ka soconaya maanta Jabaaliya iyo Rafax, intaba maxaa ka jira. Haddaba saakay barnaamijkii ugu horreeyay aan idiin soo daayay waxaan idiin sheegay in dagaalo culus ay halkaa ka socdaan. Haddaba dagaalada waxay aad uga socdaan sidii caadada ahayd maalmahanba Jabaaliya. Jabaaliya waxaa leeyahay inay 3 aag ka weerareen maanta oo ilaa hadda dagaalku uu soconayo. Waa tahay marka waxaan gudagalaynaa sheekada cajiibka ah ee Jabaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey wixii laga qoray. Haddaba telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay Kataib Alqasaam ayaa caawa fiidkii waxay soo saareen war ay ku sheegayaan inay bartilmaameedsadeen ciidan Israa'iiliyiin ah iyagoo ku riday gantaalka la yiraahdo TBG, waxaana la sheegay ciidankaasu inay ku sugnaayeen bariga Jabaaliya. Kataib Alqasaam waxay leedahay garabka militariga ee Xamaas inay bartilmaameedsadeen oo ay weerar ku qaadeen koox ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta ee gaarka ah waa kuwa kumaandooska ah, kuwaasoo ku sugnaa oo ku xareysnaa sida halkan ku qoran mid ka mid a guryaha. Waxay sheegeen inay gantaalka TBG la yiraahdo ay dariishadaha uga geliyeen guriga, oo markaa guriga ay ku dumiyeen kuna holciyeen bariga Jabaaliya, halkaasoo ay sheegeen in ciidankii ku jiray Israa'iiliyiinta ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waayahay marka halkaas marka iyaduna xaajada halkaasay maraysaa. Waxay leeyihiin weerar kala duwanaa dhacay, laakiin weerarka ugu khatarsanaa wuxuu ahaa ciidamada gaarka kumaandooska Israa'iil oo guri kale baalo orday waa ogeen gurigii ninkii inta dumiyey wixii qaylo ka dhacay aan la yaabay. Marka haddana waxay leeyihiin guri kale inta galeen ayaa maaragtay si fiican halkaa loogu garaacay oo si fiican maaragtay loogu dubtaa la leeyahay, si fiicana nagta looga geliyey. Waayahay sheekada marka cajiibka waxaa leeyahay muqaawamada sidee ku ogaadaan guryaha ay geli doonaan ciidamada Israa'iil. Moogtahay telefishinada Israa'iil doodaha ka socda rag jeneraala ah, rag waaweyn waa la doodayaa moogtahay. Marka waxaa leeyahay nimanka kan guryaha ay sii geli doonaan sidee ku ogaadeen? Meesha guryo badan oo duduusanaa ku yaalla, guryaha marka nimankan markay galaanba waa lagu dumiyaa, miinooyina inta lagu qarxiyo maaragtay baasuukiyaal lala dhacaa, yaa u sheegaya guryahaas inay galaan. Marka dadku marka siyaabo kala duwan ayay u taxliilinayaan. Qaar waxay leeyihiin war nimanka xaafadaha dhanaa u miinaysan, guryaha ay isleeyihiin xoogaa waa nool yihiinoo waa lagu dhuuman karaa, difaac waa laga geli karaa oo dhan waa u miinaysan yahay. Marka markay nimankan galaanba nagtay ka geliyaan, ma aha guri gooniya oo kaas keliya inuu miinaysan yahay ma ahan, ileeyihin qolo waxay ku doodayaan saas uu ka mid yahay General Faiz Duweri iyaa ka mid a.
waxa leeyahay guriga inuu dhulka yaalo maahan guriga haduu ba taagan yahay oo dhismo wanaagsan yahay oo dariishado fiican wax laga toogto leeyahay marka hore miinooyin ku sii diyaarsadaan oo u xireen nimankan marka imaadaan marka laazim banaan ma taagnaanayaan banaan hoobiya lagu garaaca way baqayaan guri inay saldhig ka dhigtaan waay ay meel ku xaroodaan ay salka la helaan guriyi marka waa wada miinayeen nimankan meel guri gooniya oo tilmaaman ma jirtaa leey marka hawshaasa marka iyaduna halka ka socoto wali waxaynu ku jirnaa wararkii marka Jabaaliya war kale oo cusub ayaa Al Jazeera ay sii deeshay galabta waxa leedahay waxay sheegeen kooxaha muqaawimada falastiiniyiinta inay burburiyeen qaar ka mid ah baabuurta gaashaaman ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin kuwaasoo ku soo siqayay ama ku soo dhawaanayay suuqa Jabaaliya maaratay xaafadda Jabaaliya meesha suuqa muqaawimada waxay sheegeen inay u suura gashay baabuurtaasi gaashaaman inay markaa burburiyeen oo ay gubeen oo suuqa ku soo socday marka baabuurta laga gubay ayay muqaawimadu waxay damceen inay wixii ay wateen ka furtaan kuwii ay laayeen laakiin waxa la leeyahay diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeyay hareeraha meeshii weerarku uu ka dhacay ee muqaawimadu ay ku bartilmaameysatay baabuurtii ay halka ku gubeen mandiqada ama deegaankaasna waxa la leeyahay Buluug ayaa la leeyahay Buluug laba wuxuuna ku yaalaa xarada Jabaaliya waakaas marka waxa la leeyahay meel suuq ah ayuu baabuurtoodii ku soo dhawaadeen markaasay baabuurtii inta la dirreenay gubeen baabuurtii markay gubeen waxaa damac ka galay muqaawimadii inay wixii ay wateen ka furtaan rasaastii hubkii wixii ay meesha ku wateen inay ka qaataan marka isla markiiba marka diyaaradaha yimid eeriyada dhan ay duqeyeen si marka ay u qaataan dhaawacyadii iyo wixii ka nool nimanka muqaawimadana maxay rabeen taktigi waa la bedelay in askariga asagoo dhaawacan xataa la soo qabsadaa la rabaa maraha kuwii hore ay haysteen qayb dhidhimatay marka kuwaana lagu buuxin rabaa askartaana lagu buuxin rabaa iyaguna way og yihiino waxaa la leeyahay eeriyada dhan ay dambasta ka dhigeen xataa kuwada dhaawaca hadhintaa dee rabaan marka diyaaradaha halkaasay duqeeyeen haddaba warbixinta ugu dambeysa barnaamijkeena labaad ee maanta aan ku soo gabagabeynayo waa warbixin aad u xiiso badan shalay waxaan idin la wadaagay barnaamijyadeenii gaar ahaan barnaamijkii xalay in taangi ka mid a taangiyada Israa'iil uu rasaas la dhacay guri ay ku jireen ciidankooda yuhuudda ah oo askar fara badan uu ku dilay kuwana maaragtay uu ku dhaawacay waataan haddana isla warbixin shantii askari ee meesha ku dhimatay barnaamijkan kii ka horreeyay aan idiin keenayo oo laga hadlayo laleeyahay shanaa ku dhimatay 12 uu ka dhaawacay taangigaa dilay dhexdooda waay marka ayay islaayeen moogtahay waa laakiin Gaza gudaheeda meesha falku ka dhacayo laakiin hadda maanta oo Jimco ah warkaala la yaabay marka waa war cusub waxaa la leeyahay diyaarad dagaal ayaa waxay riday bam culayskiisa uu dhan yahay nustan waay nustan maxay tahay waa 500 oo kiilo waay hadda bab oo nustara ayay riday bamkii intuu ku dhacay marka mustawtana yahuudiya meel la yiraahdo macnaha dhul yahuudda la dejiyey oo Gaza banaankeeda ah oo gulaaf Gaza meesha la leeyahay ku taala oo yahuuddu degan tahay ayaa bamkii diyaaradda ku dhacay si qalad u dhaca leeyahay marka laakiin nasiibka aa saaciday bamkii la soo tuuray diyaaradda soo tuurtay ma uusan qarxin ilaahay amarkiisu ilaahay baa un badbaadiyay yahuudi marka xaafadahana dadka jooga waybay iska yar yihiin sidoodaba dad yar yaraa jooga oo meel Gaza u dhow waay mar walba waxaa weerara oo madaafiic ku garaaca qolooyinkan muqaawimada falastiiniyiinta marka dadka intiisa badan waaba ka qaxeen marka aayada tuso warbixin cajiiba oo sheekada laga qoray goor dhow ayaa la qoray warbixintan telefishinka Al-Carabiya ayaa wuxuu qoray warbixin aada u xiiso badan wuxuu leeyahay si qalad ah ayay diyaarad ugu riday bam nustan ah ama haaftan ah bam oo culayskiisu intaas yahay ayay ku riday meel yahuuddu degan tahay oo ku dhow Gaza waayahay marka warbixinta marka way sii socotay waxaa leeyahay
كدب مركي هوري لوشي غي شن كم دا عيدان كا إسرائيل إني كودن تين حبادو تانجي او ريدي او إياغا اي ليهين جباليا مالنتي خميشتا اي تاسي دعضي ايا حد وحال ليهي وحا ديارد يدانا سيقال دن اي او ريدي بم عليشكي سو يهي نستان او وحي مارتي كردي ديارد دقال سيقال دا اي وحي وغرفتي ديغان كا كدو مغالا دا غزة إذا عدى عيدان كا إسرائيل أيا ماانتو أو جمعاء وحي شاكتي إن بمكاسي ميزان كيسو يحي نستان كا أي مركا ردي متكمدا دياردها أي ليهين عيدامدا عركا أي ودكا إسرائيل سيقالدا أيين وحي وغلو فتي مغالا يرقو ليرادو ياتيد أو كدو مغالا دا غزة وحانا لشاكي نسيب وناك بمكاسو إنانو قرحن waye marka sheekadu way soo waalad yahuudi qayla ka baxaysa qayla dhexdooda hadaa dhigaysato wayaabisa warshalay taangigeena askarta laay waa kaas maanta waxay noo keenayeen ciidankii diyaarada qaldantay oo bam ku dhufatay meel aan maaratay gaza ahay oo maxay tahay diyaarada saacadan qaldamays oo maxay tahay waxa buuq ka socda qaylada wayaabisa marka sheeku halkaas mare xaaladda gaza marka marba marka ka dambeysa warar la yaab lahaa kala kulbaysaan barnaamijkeedii labaad maanta jimcaha inta ayaa ku soo gabagabeynaya waxay fakaraya aragti aan qabtaan loogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha hadaad cusub tahayna subscribe saar youtube ka facebook ana follow garee wax yar kadib hadii alla idno waxa noo soo socda barnaamijkeenii saddexaad oo ah midka habeenimo inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray nabadgelyo